مانتا عداتي ان بنتلان اي عديسي اي مددا دير كدب ان ددك الصوماليه اي اودو ليهين اي مدحدودا دورتان سنبت قليئه او دقن ارنتاسي وحي ديرجلين او نقونيسا انت كلا الصوماليه او مدد دير او منيت ان اي نظام كديمقراسيشن كعكت سارت ارنتان مانتا بلامتي وحن رجينا يا اني ارنسي صعقت النقطه مدحدا دلك او ليهي او دنا سدا لو دوران دونو وانا ارين رنتي بوغادين مدن موجيين ندادكو إني باهي وقبان إني مدحضو ديگا دورتان سي اي برر كمان ورح حساب تبان تلابدا سي اي بوغادين إنا هدان نحي مسؤوليين تا دولة بنتلان وحان وغم هاد علنا يا أوراد السياسة كا قيب قاتي سيدا هاگر لعان تا اح ووقت اي مالك قليي مددير اي ميالفق فوق اتغي كدون تي عددكو وددكا اي دمان een dadkii xubnihii ay soo sharaxeen ay u soo sharaxeen sodonka degmo golayaasha deegaanka waxaan u rajaynayaa guul dhamaantood waxaan rajaynayaa inay noqoto doorasho lagu wada qanacsan yahay horseed u noqoto mustaqbalka Puntland iyo geeyga Soomaaliya intaba arintaas waa arin mudan in la bogaadiyo waa arin mudan inaan isugu hambalyeyno hambalyadaas ayaan aniguna qayb ka ahay waxaan runtii farxad gaar ah anigu ah madaxweynaha Puntland riyadaas muddo dheer 24 sano ah la sugayay inay xaqiiqowday oo aan qayb ka ahaa dadkii xaqiijiyay arintaas waxaan ku faraxsanahay markaan arkay dareenka dadka inay taagan tahay meel aan laga soo noqon doonin madaxdoodana mustaqbalkana ay ku dooran doonaan nidaamka qof iyo codka ah kaas oo soo afjari doona nidaamka siyaasiga oo muddo dheer aan noo fadhin oo dhibaatooyin badan ay ka iman jireen waxaan u rajaynayaa bulshada reer Puntland guul waxaan bulshada Soomaaliyeed u rajaynayaa guul iyo horumar waxaan rajaynayaa taariikhdani inay soo afjari doonto 30 sano oo runtii cakirnaan siyaasadeed aan ku soo jirnay in ay hadda kadib madax la doortay oo dadku kalsooni siiyeen oo iyagu ay la xisaabtami doonaan inay soo bixi doonto taas ayaa waxaan isleeyahay waxa weeye meesha soo xayiri doonta ama soo xayndaabi doonto siyaasiyiinta xayndaabka sharci ah ka baxsan iyo isla xisaabta la'aanta aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.